madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeed ka mid ah uga yurub iyo jaamacadda carabta oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada sharm el sheekh ee dalka masar oo markii ugu horreysay taariikhda la qabanayo ayaa lagaga hadlay sare u qaadista iskaashiga ka dhexeeya dalalka jaamacadda carabta iyo midowda yurub sidoo kalena madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu kaga hadlay horumarka ay gaadhay dowladda soomaaliya haddaba wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawed oo ka warbixinayay ayaa markii uu shirku soo dhammaaday kadib saxaafadda la hadlay waxaana uu yidhi shirkii koowaad ee ugu horreeyey dalalka yurub iyo carabta dhex mara waxa uu bilowday salaalka si rasmi ah waxaa isugu yimid 28 madaxda yurub ah iyo 22 madaxda dalalka carabta ah soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aad loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka carabta iyo yurub ka dhexeeya wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada yurub iyo carabtuba ay soomaaliya u hayaan dibudhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa intii shirkaasi lagu guda jiray waxa uu la kulmay qaar ka mid ah madaxdii shirkaasi ka soo qayb gashay sida madaxweynaha ciraaq ra-iisul wasaaraha dalka sweden iyo ra-iisul wasaaraha dalka talyaaniga madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha ciraaq ra-iisul wasaaraha sweden iyo ra-iisul wasaaraha talyaaniga iyo madax kaleeto wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay soomaaliya la garab taagan yihiin waa maxamed cabdiraxmaan abiib telefishinka caalamiga ariel hargeysa